horta dadkan isku cusubnahay qaar ilkahayga eegan een foolashayda eegan qaar ba ilkahayga noose eegan qaar ba markan afka kala qaada xataa guusay garaadi way nin baa iguu risaa qurbaankay iligi meel allaala qaar baa igu iligi maad gashato mad laayd su'aalo badan bay isku weydiyeen laakin iliga waxan ka keenay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن داود يال كسر دوا هذا ورئيس جار وحساب بدن أو مرتي يقوي هاي أقاسمها جود ورباهن تا أما تلفزيون كا إم إم تي في لقصو جابي مان ميديا لقصو جابي إم إم تي في مدن محمد عبد الشيخ أو كم قعدر محمد عبد الرك محمد فرحت بيتا هنا كل كل ما فنتي واحد كم بتاعي ورياش وأوين رول موديل كا صحافة ديجوا كسر دوا هنا ورئيس يوم كلش النور آدي آد بعد ما سنتهاي آدي جي إس تي في با آدي آد بندكم هالنقيا وندو هاي إن نيروبي كلنا نوقف فرح سنعي. وين محمد آد بن مركل بقوم هالعلنية طبعا أقسمها جودة ورباهنتا إم إم تي في باتهاي هورنا ورباهنا كلا فر بعضهم بعض قصص شخصية وحنا جعل هاي إن إنه بالحوق صار ورئيسيا صحافة يهابك كل دون لو بهاي هاي إن مركزي أي أشقى قيسو أما سومالي ده لوجب بهاي أما مسؤولية ده صار مركل فيريو وهرين بروحن كهرد جايا صحافة الصوماليات هب نوع عيال الرومانت إن أشقى قيسو أما هبك لوجب بهاي إن أشقى قيسو معيتها نور آدي آد بعض ما سنت هاي إن هرتا الصحافة ده يو شغوين كلا الدنيا ذاك الصعدة أو إسكوم هنا دايهين هذين نقطة صحافة ده هذين نقطة عثمات كهذين نقطة إن أقانت يو حبرشة ده هذين نقطة تكنولوجيا ده نورش يوردن الدنيا ذا عصر بيك صعدة الدنيا دي آد بيسكوم بدنيس إسبدل كالدنيا ذا ملا تشان قاعدي كرتا ورباهين تو مثلا ما تشان قاعدي كرتا ورباهين تو وقت يوم حلوقة باهين إسبدل كالدنيا ذاك الصعدة تكنولوجيا ده عصر جاي لا تشان قاعد هدي أي كلا تشان قاعدي كرويدو waxay noqonaysaa inay dadka ka hadho in hadba muxuu yahay in waxa looga baahan yahay waqtigan ee waqtigan waa casri adduunka waa qarniga 20aad waa qarniga xog isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada casriga qarniga labadaas koobsaday qarniga industry-ga waa laga tagay adduunka warshaduhu waxa uu maamulaa waqtigan adduunka waa tiknoolajiyada casriga iyo xog isgaarsiinta labadiiba warbaahinta bay hoos imaanayaan marka maadaama labadii warbaahinta oo simarayaan warbaahinta Soomaalidu intee in leeg bay la jaan qaadi kartaa mas'uuliyadda arum maxamed ahaan marka fikirkayga eego haba koobnaada fikirkaygu waxaan aaminsanahay inay adag tahay inay la jaan qaadaan waqtigan walaysna uu ka haysto warbaahinta habkii uu la jaan qaadi lahayd adduunkii waxa loo gudbay in tiknoolajiyadu hagto oo laga tago in satellite dunida wax laga daawado adduunkii ay BTV bay u sii socota haddana way ka tagto OTT oo fadda toba la yiraahdo bay u socotaa OTT oo mobile kaaga wax ka daawanayso ee IPTV gi guriga lagu xidheeyay ayay ka sii tagaysa ee waxay tagaysaa inaad qof walbaaba todobada qof ee guriga jooga uu qof walbaaba daawan karo wax halka oo hore TV kaliya laga daawanay marka horta warbaahinta waqtigani waa in tiknoolajiyada casriga la jaanqaado haday tiknoolajiyada casriga la jaanqaado qaab kay u shaqeynaysaa fikirahan uu isbedeli karaa tiknoolajiyada casriga ah sidii loo adeegsanayay baa dadan su'aal noqonaysa oo qaabkan ay adeegsanayaan ma yahay qaabkii ugu saxsanaa ee ma yahay qaabkii ku habboonaa ma yahay qaabkii ee looga baahnaa inay uga faa'iideystaan marka su'aalahaas oo dhan baa imanaya nuuro oo aan waxan qabaa inay warbaahintu u baahan tahay isbedel xooga oo hoosa ay u baahan tahay ma qaba warbaahinta Soomaalidu ee warbaahintu way kala duwan tahay warbaahinta u shaqeysa adduunyada la aqoonsan yahay ee maaragtay hay'adaha caalamiga ah u shaqeysa ee Soomaalida ah waxa laga yaabaa inay fursad helaan oo tababar helaan oo ay maaragtay la jaan qaadaan shaqada socota oo iminka tusaale ahaan dad BBC ama VOA eegto oo dadka Soomaalidu u shaqeeyaan ee waxa laga yaabaa inay fursad u helaan inay leeyihiin channelo kale oo la hadla adduunyada kale أما فيندي كوه الله أما سواحيل كوه الله أما كوه الله ما أركتي أففك كلاية ديدة وكلا كوه الله مركا تاسع يوكين تين يجن في رسالة الله هلا إني شقوي بدن لا لقب تو تو برا لقب تو سيد أقاب كارلو وش غيني تو قال لا إني سيليه لكن دتك الصومالي دي أنا الحين كلا مركا حب أنتي إسبدل بنية بارا أيوة بحنت هاي سيدنا نو قبل محمد عن فكرة ديدة وحلو جيو بحنت إسبدل كاسي مركا طريق نوعي أبي كوه بحنت الله مرة مركا
saxaafadii habkii Soomaalidu ay taqaanay la rabo in laga raro habka caalamka lala jaan qaado ay muhiim tahay dariiq noocee ah loo baahan yahay in isbeddelkaas ay Soomaalidu u marto dhinaca saxaafadda imika wuxuu ku xidhan yahay aqoontii way soo ururtay aqoontii xataa aqoontu horta aqoon bay noqonaysa way saxaafadda hadduu soo galo ardayga iskuulka waaya ama qofka maaragtay ugu hadalka badan xaafadooda ama suuqa iska jooga ee xiisaynaya ama intuu maaragtay fadhi ku dirirka ka hadlo warbaahinta ku soo noqdo macquul maaha oo de shaqadaasi waxay u baahan tahay inay aqoon ku dhisnaato oo marka loo eegay saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waxna waxa weeyaan inaad aqoon guud leedahay waxna waxa weeyaan inaad leedahay aqoon saxaafadeed leedahay su-aalaha waxay u soo qaataan nimanka reer galbeedkii haddii aanad dhakhtar ahayn ma qali kartaa wadnaha adigoo aan dhakhtar ahayn oon xirfadaadu ahayn inaad qalliin samayso haddaad istiraa wadnaha qal de ma qali kartid wad qali kartaa baan ujeedaa raallaho haddii adigoo dhakhtara oo aqoonteedii leh oo soo bartay inaad wadnaha qali karto wadnihii qofka waad ka qali kartaa laakiin adoo neerisa oo kalkaalisa haddaad doonto inaad wadnaha qasho wadnaha ma qali kartid marka waxay yidhahdaan journalist is a professional who behaves his code of conduct marka waa inuu professionalna noqdo xeerkiina ku dhaqmo marka warbaahintii soomaalidu culayska ugu badan ee haysta waxa weeyaan xeerkii muxuu yahayba ma garanayaan inta badan oo xeerka ku dhaqmaya waxa weeyaan waa xeerku aadaabiyaadkii waayo code of conductgu waa akhlaaqda qofka saxufiga weeya marka saxufiga shaqadiisa dhan marka xirfadiisa la isku soo geeyo waxa la yidhaha waa akhlaaq dee taasaa ka wada maqan waa adiga arkaya inta badan culayska haysta warbaahinta khalad uu sheegaya saxa sheego maaragtay qofa ku tacadiyo culays badan ha saaro yacni eeg male awaalkii baa ku badan iyo waxa la yidhi wixii la yidhina war maaha labada dhinac haddaad ka egto ruumarku warbaahinta uu ka reeban yahay war maaha haddaad xagga ilaahay ka reebtana qiila waqaala waa dembide eeg labadiiba eeg ruumarka kii gaalkaayo xeerka sameeyey wuxuu ku yidhi waa ruumarku war maaha aad dhegaysan halkana qiila waqaala baa lagu yidhi waa dembi waanad wixii aad hubiso oo aad saxaanshaydii hubisad mas-uuliyaddeedii hubiso markaan waxaan qabaa isbeddelka loo baahan yahay inuu yahay isbeddel aqooneed isbeddel la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga isbeddel la jaanqaadaya inay teknolojiyadda casriga wax ka dhex bartaan ay jaamacadaha ka dhex bartaan isbeddel la jaanqaadaya inay goobaha ay joogaan ay wax ku bartaan kadib qofkiiyo mas-uuli uu dadkii u shaqeeyo waayo qofku waxaad ka shaqaynaysaa waa saddex wax waana to entertain to educate to inform saddexdaa shay buu qofku ka shaqeeyaa warbaahinta to educate dadka inaad waxbartaa lagaa baahan yahay adana adigu waxba garanaysaa dadka wax u baray mas-uuliyad baa qofkii warbaahintaa saaran waa to educate waa xeerkaagii ku jirtaa waa inaad waxbarta dadka macallin baat marka xog aanu ahayn baad u gudbinaysaa mas-uuliyadda aanu ahayn baad u gudbinaysaa shaqaad u soo baadhaysaa xirfad baad u soo hagaajinaysaa waxbaad u soo bandhigaysaa waxbaad baraysaa waa sidaa iskuulka oo kale inaad madadaaliso madadaalo fiican dad qofkii uleyay ma weydana macquul maaho inaad madadaalo fiican ula timaado to informna inaad wargeliso warkiina waanu sax ahaadoonu kutiri kuteen noqon marka horta waajibaadka looga baahay waa saddex saddexdaas aad u heli lahayd waxa weeyaan inaad maskaxdaada dejiso aqoontaadana kororsato akhlaaqdaadana wanaajiso suxufi fiicanna noqoto si fiicanna dadka wax ugu gudbiso marka warbaahinta dad badan baa soo gelaya laakiin dadka soo gelaya inay ogaadaan in laga tegi doono mustaqbalka haddii ay xirfadooda kor u qaadi waayaan waa hagaag aad baad umaadsan tahay dhinaca mas-uuliyadda markaan fiirino saxaafadda soomaalida maanta waxaan ka hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan waayo saxaafaddii saxaafad madax bannaan iyo saxaafad dowladeed oo maaragtay markaasi laga yaabo inay marar badan ku khasban yihiin maamulka ama dowladda halkaasi ka jirta inay afkeeda ku hadlaan oo maaragtay xogaheeda gudbiyaan saxaafadda madaxa bannaan markaan ka hadlayno mas-uuliyadda saaran maxay tahay khibradda aad u leedahay warbaahin badan baad maaragtay tu aad madax ka ahayd iyo tu maaragtay laga yaabo inaad shaqaale ka soo noqotayba aad ka soo shaqaysay mas-uuliyadda saaran ee saxaafadda maanta looga baahan yahay marka laga yimaado waxyaabaha haddaad soo tilmaantay maxay tahay mudan mas-uuliyadda saaran saxafigu waxa weeyaan shayga la yidhaahdo hubsiimad qof wal oo saxufiya waxaa ku waajiba wuxuu ka shaqaynaya iyo wuxuu sheegaya waa hubsiimad marka mas-uuliyaddiisii maadaamay hubsiimo tahay sideebuu wixii u hubinayaabaa taal dhexdhexaadnimadii way adag tahay oo dhexdhexaadnimadu inta badan waxay ku xidhan tahay baa la yidhaahdaa ra'yiga qofka wariyaha ka soo warramaya gobolku markuu war soo diro dhinac wuxuu arkayba wuxuu ku daraya qofka barnaamijka tifatirayaana sidii uu u arkaybuu dhinacii u xaglin karaa qofka ugu dambeeya go'aanka gaadhayaana dhinaciisii buu geyn karaa
لكن waxaa soo dhameeyay hubsiimay waa inay ku imaadaan marka mas'uuliyadda saaran waa inay hubsiimay sameeyaan warbaahintuna hubsiimadu way ku adag tahay sababtoo ah dhaqanka Soomaaliga waxa ku badan sheyga la dhaca caadifada marka loo eego haddii history baadho dadkeena Soomaalida meel kasta ay joogan waxa ku badan caadifada caadifadu waxay heegtaa marka shaqada ay qabanayaan mar walba salaahan nin saxufiyo war hubsan baa warkiiska sheegay oo sii deynaya warkii baa dhaw raali gelin ka bixinay ama warkii baa dhaw toole faafaya been buu warkii nin siyaasi ah ayaa suuq war loogu sheegaya oo hadlaya warkii buu gudbinaya midii uu yeeranayaa oo hadlaya wixii ma hubo malaawaal buu sameeynaa nin aan dad wax dhex mareen ayaa qofkii hadlaya sidoo doonayo uga hadlaya caadifad buu ka hadlaya marka shay dhaqanka Soomaaliga waxa ku badan waxa la dhaca caadifada dadka si fiican ma aragtay dadka taariikhda si fiican baara madama caadifadu ku badan tahay qofka saxufiga waa inuu marka caadifada dhimo caadifada dhimideedu hubsiimaysiinaysa marka waa inuu hubsado wixii shay oo dhinacii kalena uu koobiyo culayska warbaahinta Soomaalida haystana hubsiimadu qayb ka tahay inaanay waxba hubsanin marka la leeyahay warbaahinta Soomaalida aniga iyo adigaba waan ku darayaan marka waa guud ahaan warbaahintooda oo waa dabeecad guud baynu ka hadlaynaa marka nuxurka nuuro meesha yaala waxa weeyaan hadii mas'uuliyadda hubsiimada mas'uuliyaddu waa hubsiimo qofka saxufiga intaas looga baahay waa mas'uuliyad waa inuu qofka xuquuqdiisa ilaaliso waa inuu liability-ga ka ilaaliso waa inuu defamation-ka ka ilaaliso waa inuu maaragtay sharaftiisa ilaaliso waa inuu ciqdigiisa ilaaliso waa inuu karaamadiisa ilaaliso waa inuu dhaqankiisa ilaaliso waa inuu diintiisa ilaaliso waa inuu maaragtay aadabiyadkiisa ilaaliso waa inuu maayartiisa ilaaliso waa inuu qofka weyntiisa ilaaliso waxaas oo mas'uuliyaddaas waa hubsiimo ku imanaysa inaad dadka ilaaliso marka waajibka ku saaran wax weeyaan waxaas aad ka warramayso in mas'uuliyad ka saarsan tahay shay hubsiimo la yiraahdo dhaqanka Soomaalida waa taqaana hubsiimo halbalasista warka lagu sheegay iska hubi siyaasigu dan u leeyahay dadku aad intaa uma fahmaan haddii fahmaan way ku yartahay qofka siyaasi haduu warku sheegay dambu ka leeyahay warku waa tan dantu ka leeyahay haduu warkaaga sheegay ku dhahalka war baa ka jira dambu ka leeyahay haduu xog kugu soo siiyo telefoon dambu ka leeyahay hadii lagu sheego wax aanad ogeyn qofka ku sheegaya dambu ka leeyahay xog wal oo ku imanaysa waanad ka shakin dambaad daba socota marka waanad ka shakin shakigu waa maxay maaha kii ceeb tahaa waa kii hubsiimada iska hubso waxa lagu sheegay eg dantiisu ku dhex marsanaya fahamkiisu ku dhex marsanaya halkuu socdo ku dhex marsanaya dareenkiisu ku dhex marsanaya xogta uu og yahay saxda ayuu wuxuu kugu sheegayaa inta uu isagu ka doonayo siyaasiga iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha iyo arrimaha bulshada dadku isku hayaan waa ku kala wada fikir waa adduunyada sunniyada sidana marka waxaan qabaa qaabka wax lagugu sheegayo mar walba waa inaad foojignaato inagu halka wada fadhinaa lagu odhanayaa maanta halka ay halka warbaa ka dhacay dusmareebsa ay saaso isaasoo samaynaya hebel hebel marka qaabkaasoo la doonayo hebel in la weeraro la rabaa maxaad uga dan leedahay qaabkii lagugu sheegay waa inaad ka hubsato mar walba qaabka lagugu sheegay si sax u yahay ma qofka kuu sheegayaana dambuu leeyahay dantu leeyahay marka waa inaad samaysa waxaa ku dhigtay BBC guidelineska ku dhigtaan BBC ay leeyahay baalka loodhan jiro toobarka jaamacadda Hargeysa lagu bixin jiro Yunis Cali Nuur iyo macallimiinka ahayn Xasan Xiisiyo oo BBC-du maaragtay ilaa iminka bixisay Afrikaanka ay ku tababartay inta badan ayaa mashruucaasi oo Hargeysa ka socday oo maaragtay qayb ka ah barnaamijyada maaragtay inuu qofku dantiisa uu ku marsanayo sababtu warku kugu sheegay maxay tahay qaabka warku kugu sheegay maxay tahay shuruucdu aad u adeegsanaysa maxay tahay qaabka duubinaysa maxay tahay sad ula dhaqsimaysa maxay tahay waxaad aad uga seeka qaadanaysa maxay tahay xagga kale maxaad tikeelaysaa marka waxyaabahaas oo dhan ayaa u baahan hubsiimada marka mas'uuliyadda saaras oo figu waa hubsiimo waa danta laga leeyahay waa inaad ogaataa waxay tahay okay Agaasime dhinaca kale markaan fiirino wariyuhu war uusan hubin ama uusan soo hubsanin hadduu sheego dhibaato intee leeg baa laga yaabaa bulshadii inay u geysato xogtaasi aan tafatirayn ama aan la hubin ee uu bulshadii gaarsiiyo horta dee qalalaasaha ka dhalan kara xog aanad ogeynin waxa weeyaan ama aanad hubsanin waa dembi bay noqonaysaa oo waa inuu wixii ciqaabi ka dhalato dhaqanka Soomaaligana wuxuu aaminsan yahay iminka marka loo eego waddan walba inaan wariyaha maaragtay haddii lagula xisaabtamo shaqadiisa ay tahay caburin
meelaha qaar caburin maaha oo wariyo bini aadam uu khaldami karo meel walba caburin ma noqon karto waxaan caburin noqonayna xaq ah inaad hadasho waa sax laakiin haddii war aad hubsan weydii aad siidaysaa mas'uuliyadiisa waa inaad qaadi karto waana hay'adda warbaahinta qofka shaqada ka burin karto waana xeerku ciqaab uu leeyahayo ciqaabtu noqon karto qofkii ma magdhow baa laga rabaa ma maraali gelin baa laga rabaa ma xadhig baa uu wajahaya maxay noqonaysaa ciqaab noocyo qofkii ka dhalanaysa marka ciqaabahaasina inta badan kuma qorna xeerarka kala duwan ee dadka Soomaalida oo dhan geeska Afrika isku wada darinta badan dhibaatooyinka la geysta marka laakiin qofkii si uu mas'uuliyad u qaado waa inay ciqaabta ka dhalanaysa la ogaado oo tusaale ahaan iminka wariye ka tirsan BBC-da oo qaybta afka Faarisiga ah oo Iraaniya oo ayaa waxay sii daayeen oo ay arkeen qaybta afka Faarisiga in ay ka baxayso war la sheegayo in Osama bin Laden la qabtay. Waa intii uu noolaa? Haa, intii uu noolaa weeyaan. Marka waxay ahayd waa BBC-da, waa qaybta ka tirsan section-kaas. Marka wuxuu ku dhageystay television laga leeyahay Iraan. Warkii buu qabtay, warkii waa BBC-da soo galay. qaybtii afka Faarisiga laga sii daayay in Osama bin Laden la qabtay isagu wuxuu shaqeeyaa warbaahin reer galbeed warbaahinta reer galbeedkii wuu ogyahay inay Maraykan iyo Ingiriisiyiin labada waddan ee dunida ugu raadinta badan bin Laden iyagii baa warkii beeniyey isagina hay'ad warbaahineed oo reer galbeed uu shaqeynayo hubsiimadu waxay leedahay marka adigoo macal hay'addii dadkii Ingiriiska ama Mareykanka ku dhex jira ayaad hubsima la'aan samayn kartaa ma aha qofka Soomaaliga un maaha yacnii adduunka hubsima la'aantu way wada dhacdaa Ruwanda wixii ka dhacay wadagood raadiya meelo badan bay ka dhacdaa iminka Soomaaliland oo kale maxaa loo diiday raadiya waxay aaminsanyihin weli fikrad ahaan inay qaabkii Ruwanda oo kale ay ka dhici karta haddii raadiya private la furo waayo warbaahinta dowladda raadiya dowladdu kaliya ka shaqeeya wax raadiya warbaahinta dowladda television ee raadiyaha ay leedahay raadiyo argiisu kaliya ayaa ka hadashaa wax kale kama hadlaan inkastoo tiknoolajiyada casriga ah ka badinaysaba oo iminka qofka deynta facebookiisa wax ku qoro wax ku la geysan karo laakiin haddana dadka waa lagu jahayn karaa raadiyaha waayo dadka degan miyiga ee aan deganayn magaalooyinka ee dhegeysanaya waa la kicin karaa waa meelaha qaar waa macquul ahaa waayo iminka marka raadiyuhu uu hadlo waxaa laga yaabaa inuu abaabulkiisa iyo dadka suuxu gashanaya ay fara badnaato marka waxaan ka wadaa hubsiimadu dhibaata ka dhalanaysa dembi baa ka dhalanaya dhimashaa ka dhalanaysa dhaawac baa ka dhalanaya hanti burbur baa ka dhalanaya isku dir baa ka dhalanaya qoomiyadaha la isku diraa ka dhalanaya meelo isku laayaa ka dhalanaya xataa saacaadifadeed u sheegaysa warka aanad hubsan ayaa wax badan ay ka dhalanayaan marka anu waxaan qabaa inay hubsiima la'aanta warka ka dhacdaa uu dembi noqon karo way dhinaca hadda caburinta soo hadal qaadoo kale markaan fiirino dowladaha kala duwan ee soomaalidu hadda ay leedahay saxaafaddu ay ka dhex shaqeynayso meelaha qaar waxaa la yidhahdaa saxaafaddu waa ku badan tahay meelaha qaar waxaa la yidhahdaa saxaafaddu aad bay ugu yartahay waxaan ka hadlayaa dhulalka soomaalida haddana mar walba ama meeshay ku badnan ha noqoto ama meeshii laga yaabo markaas ay ku yarayd ha noqotee inaad aragto saxaafaddii oo cabanaysa oo caburin sheeganaysa ma isleedahay dhinaca maamulada ama administrationada jiraayay waa u fuliyaan habkii saxaafadda xortii inay u shaqeyso loogu talagalay mise waxaad isleedahay weli caburintii saxaafaddu waa baaqi bay ku sii tahay dhulalka soomaalida horta saxaafaddu marka la yidhaahdo maxamed ahaan ani fikirkaygu waxa uu yahay dadka soomaalida inay badbaado u tahay dhinaca wanaagsan marka laga yeego waa badbaado waayo qofka siyaasiga ee maanta siyaasadda ku jira waqtigan casriga dan buu siyaasadda ugu jiraa waa dan maadaamuu dan ugu jiro oo inta badan ay dano shaqsiya ama dano reereed ama dano deegaan ama dano maaragtay u khaasa ay inta badan ugu cararayaan iyadaa ilaalisa xataa hadduu si khaldan u adeegsado aakhirka uu soo baxaya marka ilaalinta ay ilaalinaysa saxaafaddu ee qofka xun ka ilaalinayso ee warka sheegayso ee ay mas-uuliyaddiisa dabagelayso ee ay og tahay wuxuu samaynayo ee wuxuu gudbinayo ay og tahay ayaa dadka soomaaliga ah ee la maamulaya uu ku badbaadayaa dhaqaalihiisa waxbarashadiisa caafimaadkiisa noloshiisa fahamkiisa iyo adeegiisa bulshada ilaalinta intaa u qofka suxufigeega waayo dadka inta badan ku jira siyaasaddu dadkii saxdahay kuwada haboonaa ma odhaa noqon karaan maadaama wada noqon karin waa in la ilaaliyo suxufigaa ilaalinaya iyaga suxufigu wuxuu hayaa mas-uuliyaddii dadka bulshadu haya marka caburinta laga hadlayo waa qof
انت بدن لا دبا غلاي او مسؤوليتي لا شيغي وا ميلها اي كجيرتو اوود الشخصي اي قفكه مسؤولك ما تو حلقا بينو يصير كو برشود عيد دونو كتعدي كرو عيد دونو خيدان كرو ميش دونها جوجو ادا دونتو اسكو درغي اسكو سومالي دون او سيدو دونو يسو كيهلي كرو او وهيست انو قفكه نسو كسراي او هيست انو قفكه سو مفيغا اي وها او شيغي انو انو وحان او شيغي اني صح تاي اي ان كلا انو يغنو خيركي سيغي او اركاي اني روح كشيغي ek marku khalid kiisa sheeg waa salaam bay gata marka hatta haduu sheego war ha kala dhinaad warkiisa laakiin hatta marku sheego ayay ilaalin u tahay cabsi u tahay qofka siyaasiga waa qofka siyaasiga ma aha inta badan dadkani dadkii ku haboonaa siyaasadda waqtigeed dadkii ku haboonaa in dadka shaqo fiican wada qabtaan qofkii ama deegaan ama qabiil ama hubsiin ama isagoon aqoon lahayn ama isagoon fahmi lahayn bu shaqadii soo galay kadi marka uu dulmi buu sameyn karaa musuqmaasuq buu sameyn karaa musuqmaasuqna de waa waa wax weeyaan waa hooyada iyo aabaha dadka Soomaalida ah dhaqanka siyaasiga marka loo eeg eegsadu doonaa wanaagsanaado laakiin inuu khald sameeyo oo uu ama dad qasab shaqo ku qoro ama dad eex ku qoro ama dad lacag dad leeyihiin qaato ama mas'uuliyad aanu lahayn qaato waa shaqo badan oo ay dadka siyaasiyiinta leeyihiin markaas uu xufigu ilaalin madan buu ku leeyahay halkaas marka caburinta la caburinaya meelaha qaar way ku tacadii karaan war khaldan way sheegi karaan mas'uuliyad darro way sameyn karaan xirfad la'aan baa u geyn karta toobar la'aan baa u geyn karta dhismo la'aan baa u geyn karta laakiin inta badan waxa qaba saxaafadda inay dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida geesku marka la isku daro inay saxaafadda ay ku badbaadaan meeshaan saxaafadda ka jirin tacadii baa ka dhaca u fiirso meel wal oo aanay saxaafad xori ka jirin dhulka Soomaalida tacadii baa ka dhaca dil baa ka dhaca een ma aragtay een waxa ka dhaca caburin ba ka dhacda shacabka la dhiba shacabka la cadaadiya shacabka la gumaysta shacabka la mujahabiya shacabka lagu laga guli meesha doonta ka eeg Soomaalida sida inta doonta eegta geeska Afrika meeshaan saxaafad xuri ka jirin mas'uuliyad darre ka jirta waxay noqdaan inay boqor gaaraan inay mas'uuliyad dictatorship ay noqdaan inay dadka iyagu yeeshaan inay dadku waxba ka sheegi karaan in microphone loo sidii kari waayo in war ka bixi kari waayo in qofka gaariga laga tuuro banaankaasi lagu dili karo ayaa laga dhiga meesha aanay saxaafad xuri ka jirin oo dadka la yeesha dadka madaxweynayaasha iyo dadka maamulaya magacyo bixista laakiin marka saxaafad xori ka jirto mas'uuliyad baa halka timaada siday doontaa meel inkasta yak madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka inuu Thomas Jefferson ahaan malaynay wuxuu dhigay inuu maamulo wadan xor ah oo saxaafadiisu xor tahay oo mas'uuliyadda ay leeyihiin iyagu oo ayagu xulba sheegayaan iyo inaan maamulo wadan nabadgelyo oo dhisan oo bilaa saxaafad xor ah waxa la qaatay inaan maamulo wadan saxaafad xor leh oo aan dhisnayn way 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 farriintaas ugu gudbisay waxa la weyn saddexaad waxa la yimid laba qarni koorayd aad iyo aad eeg mas'uuliyadda waxa weeyaan saxaafadda xor tahay waxa ilaalinaysa waxaanu arkay ninka madaxweynaha marka ilaalinta ay ilaalinayaan dadka Soomaalida saxafiyiintu aanu xaqabay in mas'uuliyad weyn ay leeyihiin noqoto laakiin ay hubsiimada badsadaan way Agaasime tusaale sida hadda adigu wada sheegtay meelaha qaar ee saxafadu ay ku yartay waxa laga yaabaa in dhibaato dhacdo problem kaga badan yahay meelaha kale caburinta shacabku kaga badan tahay meelaha kale tusaale meesha saxafadu ba joogto marka ka soo qaadno wariyuhu warkii uu hubay ama saxaafaddu wixii ay hubtay ee ay soo xaqiijisay marka ay sheegto haddii la yiraahdo waxa si waa dambi isla markaasina saxaafaddu ama xarig ku mutaysato ama saxafigii warka soo duubay xarig ku mutaysto ka warranayada midaasi soo ma noqonayso caburin rasmi ah oo loo geystay saxaafadda iyo wariyahaas ee warka horta war wal oo dhaca cidnu ka naxnay cidnu ka farxinaya way haddii marka war la sheego oo qofkii war saxayntu sheego qofku dhibsado macnuhu ma haddee qofkii dambi buu galay saxafiga ee runtu way ku dhibaysaa waana ka naxnaysaa culaysna way ku saaraysaa mas'uuliyadaadina way ifinaysaa waa toosh lagula daba socdo waxani oo lagu guufinayo waana waajibkiisa qofka saxafiga waa waajibkiisa maxaad gurigaaga maad fadhidid haddaad doonaysaa inaad waxba lagaa sheegid haddaad siyaasi tahay oo doonaysa inaad meel bannaan fadhido oo aan waxba lagu odhan oo awliyo lagu bixiyo oo yacni magacyo kale lagu bixiyo oo wanaagsanaato oo nin wanaagsan oo saliim oo bilaa musuqmaasuq oo sharaf leh oo karaamo leh oo ciisi leh oo dadku jecel yihiin noqoto gurigaaga maad fadhidid waxaad siyaasadda u soo gashan xilka u qabatay kursigan baa la isku hayaa kursigana ceebo badan buu leeyahay ceebahaas wax laga sheegaya ceebahaasi adkaysigeeda adiga lagaa raba wixii lagaaga khaldamo waa khalad institutionka mas-uulka shuruucda nidaam loo maru leeyahy laakiin tacaddi uma arki kartid runta lagaa sheeg
marka waxaan laga sheegay qofka siyaasiga ah inta badan waxay u arkaan inay tahay wax khaldan laakiin imika in la baaro wixii la soo bandhiga ceeb maaha imika afar sanadoodu joogaya madaxweynuhu Soomaalida meelna shan sanadood buu joogaya shanta sanadood muxuu qabtay labaatan shay intuu ku soo qorto isagu raali ku yahay oo isaga shaqaalihiisu u qoraan inuu ku dhaado xubaan qabtay xaq ma hadde lakiin adu baadhay waxa ka runade mashruuc Aysan fili waan adu baadhay soo bandhigto lacagta ku baxday ma 100 milyan baa mise 20 milyan baa waan adigu waajibkaaga tahay suxufiga waajibkiisa tahay haddaan ka hadlo intuu dhaado hudheelka inuu fadhino 100 milyan baa lagu dhisay dawladda ale oo aan ogaanay 15 milyan lagu dhisay oo aan waraaqiisa soo bandhigno aan xogtiisa soo bandhigno micnuhu ma hadda hebel baad ka khaldantay reer hebel maaha inuu ninku reer hebel noqonayo ninka madaxweynihii markaad ninka mas-uulka maaha reer hebel noqon doonaa waajibkayga aniga shaqada sidii waajib igu tahay inuu gurigan dhiso ay ana waajib igu tahay inaan baaro shaqadiisa mas-uulka noqdo aan sheego ay waajib igu tahay marka aanu tayada inaan sheego kuma qaadanayo inuu wax dulmiyo tiisa inuu dhiso oo uu khaldana kuma qaadanayo inuu sharaf ku yeeshato ee waa la shaqaysta ma socoto waxaanu isbalance gareynayaa marka mas-uuliyadda uu leeyahay qofka madaxweynaha ama qofka mas-uulka ee imika nin gobol jooga ayaa wuxuu ku tacadeeyaa gobolka cid wala joogta gudoomiye gobol taliye buliis oo gobol jooga ayaa sidoo doona ugu tacadeeyaa dadka oo xeerkii akhriyeen oo nidaamkii akhriyeen oo mas-uuliyad darro qofkii ku sameeyay oo isagu tiisa qaadanay jeebkiisa sidoo uu arko oo fikiraya ma sameyn kartid sidaa war sidaa waan sameyn karaa xeerkayga ay fasaxay sidaa waan sameyn karaa suxufi baana ee waa shaqadeed marka wuxuu yeen fahan la'aan dadka mas-uuliyiinta iyo dadka ku jira nidaamka dawliga ay ka qabaan warbaahinta ayaa waxay u keentaa inay caburiyaan ama ay u arkaan waxay sheegayaan inay kaga gardariyeen wuxuu doonayaa qofkii inuu wariyihii yeesho hay'addii warbaahinta inuu yeesho inuu isagu loo xukumo inuu isagu nidaamkii qaato waxa ku ka keenaya xuquuqda qofka mas-uulkii mas-uuliyaddaadu waa madaxweynenimo waa wasiir waa taliye buliis waa gobol ku ee kow shaqadaad halkaaga ku joog wixii lagugu tacadiyay dad baa sheegayay suxufigana halkiisu marinaya way Agaasime markaan fiirino hadda madaxda qaar waxaa laga yaabaa inay mar walba isku dayaan saxaafadda xorta in ay u dhaqanto sida warbaahinta dawladda oo kale oo waxa madaxweynuhu sheegay keliya la sheego waxa isagu raalli ku yahay la sheego isla markaasina waxyaabihii kale ama xoogihii kale ee ballaanaa ee madaxa bannaanaa ee bulshada dhexdeeda ka jiray aan sida isagu rabo si aanay inaan loo tabinin haddii saxaafadda xorta ama madaxa bannaan ay dariiqa iska qaado oo madaxweynihii wuxuu rabo ama wasiirkii wuxuu rabo keliya la sheego maxaa lumaya meesha maxaa ka baxay ee horta waxa ka lumaysa oo shayga ugu weyn ee lumaya waxa weeyaan mas-uuliyaddii dadka loo hayay waxay noqotay saxaafaddu in la yidhaahdo weel aanu kugu shubanaha noqoto waxay sheegeen waa in laga dabato mas-uuliyadda dadka waa ay wataan waxbuu sheegay ka dabato waxaa soo dubta warka ee saxaafadii xataa imika xuquuqda ka maqa waxa weeyaan inay warkii ay ka helaan ilihii dawliga ilihii dawliga warkii kama heli kara saxufiga waana waajib inuu warkan helo xeerku waa waajib ku leeyda imikaanu soomaalila maa ka yimid waan ka shaqeeyaa geeska afrika oo dhan soomaalila wuxuu ku leeyahay lama xidhi karo lama diri karo lama caburin karo war looma diidi karo xafiisyada dawladdu uma diidi karaan wuu geli karaa waad heli kartaa warka waxaa kaa mamnuuca un labadaa shay kays maxkamad ku jira iyo xerada militariga mas-uulku ku leeyahy waa inuu warka ku siiyo waad siinaysaa buu ku leeyahy wuu waajibinayaa haddana haddaad u tagto wax laga weynaa dadkeeni eeg xogtii aad uga baahnay eeg wuu waajibinayaaba xeerku ma caburinka warka looma diidi karaa qoran eeg xataa looma diidi karo eeg marka wixii qornaa haddana laguma dhaqmayo laguma dhaqmayo haddii adiga kiis lagu doonayna waxa lagu odhanayaa waxaasu sameeyey aada bay fududday in adiga lagu sameeyo qeyb haddii lagu rabo haddii adigu aad xuquuqdaada ka hadashana xuquuqdaad ma shaqayn karto de waayo egle mas-uulkii dawladda xafiiskii dawladdu warka kuma diidi karo waad geli kartaa buu xeer ku qoray marka tusaale ahaan meelo badan uu saa sheegayo ayaa jirta qofkii mas-uulka ahaana ma doonayo markaa inuu eeg warka sheeg marka waxaa laga hortaagayay saxafiyiinta inta badan beenaha iyo khaladaadka iyo wax badanoo ay sheegaan waxaa ku kalifaya warkii saxda ahaabaa laga qariyay dawladihii wixii saxda ahaa ee dadku xaqa u lahaayeen bay u arkeen inay tahay sir mas-uuliyaddii shacabka loo gudbinayaa loo arkayaa sir shaqadii caadiga ee dadka loo qabanayay baa sir laga dhigay suxufigii markaa wixii uu maqluu sheegayaa suuqdiga ahaa ee uu intaa yar ka dhex maqlo marka xuquuqdii ay lahaayeen in xogtu gaadho
oo ayaa meeshii ka maqan markay baaran ay soo bandhigaana qofkii saxufiga ah ninkii siyaasiga ah maadaama siyaasiyintu inta badan aanay imi waqtigeeda ku habooneyn dadkii dadku shaqeyn lahaa anu saasana amisan fikirkayga wuxuu saxufigi wuxuu gaaraya ninkii siyaasiga inuu markaa wariyay cid ka dhigo inuu deegan ka dhigo inuu aqoontiisa caayo inuu ashkateeyo inuu hay'adii wasaarbarinta ku dulmiyo inu waxaas oo dhan ku sameeyo ayuu gaaraya marka taasa culays badan taasa marka ayuu ku keenaysaa way marka aan fiirino saxaafadda hadda xorta inta badan waxaad arkaysaa iyadoo marar kala duwan lagu eedeynayo saxaafaddu shuruur bay qaadataa isla markaas siyaasiga haddii uusan shuruur siinin waxaa laga yaabaa warkiisiiba inaan maaragtay aan la baahinin bal dhinaca markaad ka eegto maxaa saxa maxaa khalada qofka saxufiga ahee ee soomaaliga wuxuu ku shaqeeyaa qiimo yar oo jaban buu ku shaqeeyaa dhaqaale ahaan kuma wada filna dhaqaale ku shaqeeya waxaa la yidhaahdaa wariyaasha lacag baa la siiyaa dadka soomaalidii aad bay isaa waamisan yihiin waxay aaminsan yihiin inuu qofka wariyihii uu ka qaato qofka siyaasiga lacag inuu markuu warka sheegayahiba lacag soo qaato ma inay noqoto tasuuqdiga mise inay xaqiiq badan ku dhisan tahay horta wariyaha xirfadiisa ku dhisan tahay wariyuhu hadduu xirfad xuma hayso uu wariyuhu isagu qiimihiisa uu noqdo qiimo la iibsan karo waxay noqonaysaa inuu qofka wariyihii uu sida doono u dhaqmo dantiisa raaco waa dadka u baahan in shaqada laga qabtana waanigii kulahaa qofka saxufiga ahi intuu marfash ka sheekeeyo ama meel soo istaago ama sidaasoo sameeyo ama saxaafadda uu iskaga soo booday inuu saxaafaddii qabsado oo dadka lacag kaga qaato waa mas-uuliyad darrada saxufiyiinta soomaalida ee waa inuu qofka saxufiga shaqadan doonaya shaqadan mas-uuliyaddeeda qaado wax u barto u fadhiisto u deganaado shuruucdeediiyo nidaamkeediiyo xeerkeediiyo aadaabiyaadkeeda uu yeesho haddii qofka la iibsan karo lacag lagu iibsan karo inuu warbaahinta iska daaweeya waa shaqadan uu ku jira waa khalad waa inuu qofku lacag kaga qaado waa khalad laakiin iminka haddaad eegto inaad war soo sheegto ama siyaasi aad la fadhiisato qofka caadiga dadweyneha warramaysa waxaa aaminsan in wax ka qaadato waa dhaqanka galay waa dhaqanka dadka soomaalida wada galay waa siyaasigiiba wuxuu doonayaa qofkii si uu wixii uu doonayay ugu gudbisto inuu qofkii u laabo wax yar waa uu ka heliyay wariyaasha xirfadda leh anu ma aaminsan inay sameeyaan dad badan baa jira sharaftooda ilaashada oo cisigooda ilaashada oo karaamadooda oo mihnadooda ilaashada oo aan u joojin waxa la siin kara xataa oo aan uga baahnaynba oo aan uga baahnaynba oo isagu wax haystaba ayaa jira marka wariyaal badan oo fiican way jiraan laakiin saxaafaddii lafteedii qaybo badan oo ka mid a waxaa ku badan ninka siyaasiga inuu nin saxufiya kusoo darsan kara shaqadii warbaahinta waana khalad oo intuu reerkooga kasoo kaxayo ku odhan kara shaqadii gee isagoon xirfad ba lahayn dee seed u geyni baritoolina xaafadoodin buu shaqaynaya khalad ku sheegaya xaafadoodin buu ku shaqaynaya qofkii deegaankii buu ku shaqaynaya mas-uuliyaddii saxaafadda waa inuu diido waa inaad waxaasoo kale aad ka karto tusaale ahaan iminka muqdishoan tegay xafiis baan ka furayey shaqadaan ka furayey t v-ga waxaan ugu talagalay inaan dadka qaato toban sanaan tegay muqdisho toban sanaan ka shaqaynaya waan wada garanaya warbaahinta dhallinyarada koraysa cid walba waan garanaya waan qaadan karay ka fiicaniga kale waan kala wada garan karay laakiin haddana waxay dhigo aan baahiyo waxaa laga yaa mid deegaankayga joogo xoogama baahni ka saxdaan u baahnay inuu qofka saxdee shaqada ku haboon helo waa inaan goyn kara qiimahaan goyn kara maxaygii goyn kara waa mas-uuliyad meel walba wuu joogayaa qof deegaankaagii waa soomaali baa layo waa soomaali waa laysku wada dhex jiraa laakiin mas-uuliyaddu haddaanu qaadi karaynin qofka aqoonteeda leh ee mas-uuliyaddeeda leh qaadi karaa uu geeye oo u dhiib kaasaa adiga ehel ku ah kaasaa adiga dantaada ka shaqaynaya kaasaa dadka dantooda ka shaqaynaya kaasaa ummadda fikir wanaagsan u gudbinaya kaasaa dadka xaqoogii xuquuqdooda dhaqaya kaasaa aragtida saxda dadka u gudbinaya kaasaa aqoontii ku dhaqmaya kaasaa mihnaddii ilaalinaya kaasaa sharaftii sumcaddii hay-addaada warbaahinta ilaalinaya marka waanad ka saxda aad u ogaatadaysa aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasime ilig waa soo koobaynaa marka aan fiirino hadda saxaafadda soomaalidu habka ay u shaqaynaysa marka la fiiriyo iyo qaab fikirka bulshada marka la eego saamayn nooca ay ku yeelan kartaa saxaafaddu qaab fikirka bulshada saxaafadda waxaa laga doonaya inay bedesho saxaafaddaa laga rabaa inay bedesho waaqiciga saxda inay dadka soomaalida uga shaqaysa iyadaa laga rabaa waaqiciga saxdee dadka soomaaliduna warbaahintu sida toosan muu gudbisa sababtoo ah
hay'adaha warbaahinta Soomaalidu waa ganacsi inta badan waa ganacsi marka la isku daro maqaalada ay ku tahay waa ganacsi ganacsigi laakiin ma yahay mid ku haboon waanu ganacsigi noqdo mid ku haboon sababtoo ah marka ganacsi yahay commercial TV aad samayso ama radio aad samayso wuxuu u baahan yahay inaad xuquuqdi dadka ilaaliso waxaad iib geynaysaa inaad ogaato ma xayeysiis baad ku wadaysaa shaqada ma shaqooyin kalaad dhex raacinaysaa ma waxaad abuureysaa inaad fikir iyo aragti cusub aad kusoo kordhiso warbaahinta mise waxaad doonaysaa inaad qofkii siyaasiga intaad lacag ka qaado uu siyaasiga intuu lacagta bixiyo aad lacagtiisa ay u shaqayso ood wixii uu kuu sheegay inaad u gudbiso una wixii kalena aad ka tafatirto warbaahintu shaqada looga baahan yahay waxa weeyaan waa inay mas-uuliyad saarto oo dhaqaalaha yare ay ku shaqaynaysa ay ka korto ay la timaadaha fikir ku shaqayn kara dhaqaale dhaqaaluhu ha yaraado aan waxaan aaminsanay in dhaqaalaha ku shaqeyna ay mirsiyiin inay yihiin dadka ugu lacagta yar inay yihiin dadka ugu culayska badan ay saaran yihiin inay yihiin dadka waqtiga ugu badan shaqeeya inay yihiin dadka waqtiga xogta ugu badan raadiya inay culaysyadaasoo dhan ay haystaan culaysyadaasi maadaama ay dhaqaale darra ay jirto ay dhaqaale darra haysana waxay u baahan yihiin in dhaqaalaha xaggooda laga kabo oo hay'adaha warbaahintu ay iskabaan si ay dadka ugu sheegaan xogta saxda ay dadku u baahan yihiin oo investigation ay sameeyaan oo ma investigate karayaan wax inta badan haddaad iminka baadho dadka wixii laga dhacay lacagtii soo gashay dowladda afartii sane ay joogtay oo aad saa u eegto oo aad tiraahdo ma $500 million oo dollar baa soo galay maxaa ciidama lagu bixiyey maxaa halkaa lagu bixiyey miisaaniyadooda maxay ahayd dhaqankooda muxuu ahaa halkee la geeyey iskuul maxaa lagu bixiyey maxaa wada lagu bixiyey miisaaniyadda la sheegay aawe shaqadii la sheegay aawe wixii buugga ugu qornaa aawe halkuu ceelkaasi maray halkuu kaasi maray halkee ay maray bugaagtaasi halkee mareen halkee diyaaradaha raashinku mareen halkee kaa kale caafimaadku maray ta waa shaqada warbaahinta laakiin waa inaad u samaysaa dad u tababaran oo shaqadiina xaq lagu leeyahay weeyaan hay'adaha warbaahinta marka warbaahidii warbaahinta waa inay u dhisnaadaan saa si ay dadkii mas-uuliyadoodii xaqoodii ugu ilaaliyaan marka waxaan qabaanu in la gaari doono tiknoolojiyadda casriga inay gaarsiin doonto waxba doona aanay isqarin doonin ninka siyaasiga ee tuuga iyo ninka siyaasiga musuqmaasuqa samaynaya ninka siyaasiga dadka khiyaamaya ninka siyaasiga danguule iminka haddaad doonaysa inay taaji noqoto inay siyaasadda gasho waayo waa inuu qofka saxafiga ilaaliyo haddaad doonaysa inaad dhaqaale hesho oo aad guriyo nolol hesho waa inaad siyaasi noqoto maaha inaad ganacsada noqoto aad iyo aad siyaasaddaa kaa xigta haddaad doonaysa inaad dadka dulmido waa inaad siyaasi noqotada awood dadka u hesho haddaad doonaysa ninka kusoo tacaddi inaad ku tacaddido waa inaad siyaasi noqoto aad meel siyaasadda ka soo gasho waa inaad awood u lahaato si aad lacagna u heli karto dhaqaalena u heli karto waahay marka marka waa khalad de waa khaladka siyaasigu aaminsan yahay weeyaan haddaad doonaysa inaad dadkaagi deegaankaagi maamusho oo aad ku tacadido adigoon istraatiijiyad aad ku maamusho dhaqaalo nololeed oo caafimaad waxbarasho haynin waana siyaasi noqoto sidaay tahayba eg waa waxaad ka dhex arkayso waayo qof kasta oo siyaasi waayo uu dhaqaale u raadinaya daacad kamaha shaqadu uu raadinaya dentoodaay aad baad umaadsan tahay mudan agaasime xilligii hore ee saxaafadda saxaafadda waxay u badnay saxaafadda maqalka waxaa ku xigay telefishinada oo iyaga markaas muuqaalka oo iyaga laftooda dhalooyinka markaasi uun dadku ay ka daawan jireen marba newska ay sii daynayaan hadda laakiin adduunyadii technology bay aaday bara bulshaa soo baxay oo dhinaca youtube-ki iyo facebook-ki iyo baryi kale ee internet-ka markaasi lagu xiriiray bal marka aad fiiriso saxaafadda maanta jirta ee digitaalka ee dhinacan ay u socoto iyo dhinacii hore ee laga yimid farqi noocee ah u dhexeeya marka bulshada soomaaliyeed iyo waaqica ay u dhisan yihiin qiimeyn aad ku samayso tiknolojiyaddan maanta jirtana aad fiiriso ee saxaafadda ay u sii guurayso maxaa isbedeli kara oo farqi noocee ah u dhexeeya tiknolojiyadda casriga waxay ku hogaamin doontaa inay warbaahintu laga maarmo dhiishka waxaa la dhahaa satellite in laga maarmo mustaqbalka iminka marka ay warbaahintu samaynayso warka facebook iyo youtube iyo twitter iyo adeegyadii kale aaladihii kale warka ay ku gudbiyaan warbaahintu waxaa ka dhacday dalka la yidhaahdo canada telefishinada laga leeyahay qaar ka mid ah inay isticmaalaan warkii oo ay soo duubayaan oo shaqaalihii tegaya oo diyaaraddii raacaya oo adeegii qabsanaya oo hoteelkii degaya oo warkii bil ku maqnaanaya
oo meelaha wax ka dhaceen bil soo baareya oo warkii ka sii deynaya dhishkii oo satellite-kii ka sii deynaya koska galay in warka la baaro shaqada la baaro hay'adda warbaahintii laga yaabaa bishaasi inay kaga baxdo $200,000 markay ugu yartay kharashkooda tigidhadoodii iyo 5 qof ee meesha tagay ee iscaawinaya xiriirkii la yeelay gaari iyo waxa baarayaan qaar ba milyan iskaareya lacagna kagama soo noqonayo wax kaga soo noqon male ma jiro way ee wax kaga soo noqonayaan ma jiro male oo dhishkii qofii ka sii deynay way tiknoolajiyadii casriga ahayd markii ay timid ee Facebook iyo YouTube iyo la qabsaday inay wararkan beenta ee dhex maraya ee fake news-ka laga joojiyo ayaabay waxay fursad u heleen telefishinadii inay maanta CNN iyo CBC iyo BBC ay dhex mariyaan socialkii warkii lagu kalsoonaa maadaama uu yihiin hay'adda warbaahinta lagu kalsoonaa kadib ayagu dib uga iibinayaan channeladoodan dadkii maadaama warkii beentaha uu ku batay ilaa fake news-ku ku kontrolay imika ee kontrolka wali ku socdo inay warkii beentaha ay dhex mariyaan ee tusaale ahaan warkii beentaha ay dhex mariyaan inta laga joojiyo oo laga qabto imika oo lagu dhaahdo halka waxa soo dhex maray hay'adii warbaahinta caalamiga ah ayad keenaysaa imika Facebook iyo YouTube iyo group-ki oo dhan ama Instagram-ki ama weelba meel walba mar waa iyagoo lagu kalsoonayay warkoodu waa reliable credibility bay leeyihiin oo waa accuracy plus balance plus clarity equal credibility media waa inta war waxaaga cadaadan balance noqdaan ma aragtay een runahaasho ogni noqdo credibility-gaaga hagaajis shaqada gabigeedu waa inta credibility ma qofka warbaahinta u dagaalamaya credibility uu maadaama uu dhisan yahay inay soo Facebook iyo YouTube iyo meel walba ay yimaadeen sababta uu imanayaan marka waa maxay iyagiina dhibaato ku qabeen tiknoolajiyada casriga ah beenta warka dhex maraya kadib marka lacag bay keeleen bartay warkii barnaamijyada ay galeen lacag bay keeleen tusaalaha halka sarankaaga soo qaatay lacagtii markaa lagu soo baaray barnaamijka ee dhowrka boqol ee kun ee doolar ahayd ee dhowrka milyan ee doolar ahayd markuu halkan galiyay lacag baa kasoo noqotay kharashkii baa dib u soo noqonay laakiin waa inuu xisaax noqdo dee oo mas-uuliyad uu qaado marka waxaan ka wada wax kale maaha kharash nololeed oo ka soo bixi doona satellite-yada ma jiri doonaan way soo ururayaan oo digital media la iskugu imanaya waa inaad saad u fahamsata digital marketing iyo digital media ee waad uga market garayn karto ayay ku xidhnaan doontaa oo TikTok, Instagram, YouTube Facebook iyo wixii kale hadhow Twitter wixii kale soo raacaya ee lacag laga sameeyay ayay u baahantay xogtaadu markay inaad geliso marka dadka ku shaqeynayaan waa inay dad tiknoolajiyada casriga ah la jaan qaadi noqdaan qalabkaaguna waa inuu noqdo qalab la jaan qaaday iminka marka iminka kaanun ba lagu duubaya ee barnaamijkeena iminka inuu ku shaqeynayo waxa lagu soo duubay Panasonic waxa lagu soo duubay Sony iyo Time waxa lagu soo duubay ajaladii waaweynaa ee VHF-ka waxa lagu soo duubay Mini DV waxa lagu soo duubay ajaladii video aid-ka in misaal laga soo gudbay ee waa 10 sano u dambeysay waxa laga hadlaya ajaladii arooskii waaweynaa la sameyn jiray waa way kala tagay ajaladii wareeg jirtay waa laga tagay ee kamaradii video aid-ka ee kamarada ee ajaladii inta laga waa laga tagay Mini DV-ga ee inta laga waa laga tagay imika muxuu maraya inuu kaarkaasi inuu ka qabto meesha galay awalna ajalada inta la soo qabtay laga rugay oo recorded baad sameeyniso inta recordka aad qabtay hadana computer-ka ku shubeyso halkee laga yimid marka recordka markaad ayaa hadana dib loo edit kareyni hadana ajalada dib loo save kareyni waa 10 years shaqadii waa laga tagay life muxuu noqonayay inaad satellite loo diro oo aad via satellite noqoto iminka maxaa la maraya waa inaad life-kii aad ku gudbiso social media Facebook ku gudbiso mobile-ka ay ka gudbin karto life lagu sameeyo ee haddaad adeeg fiican aad meesha ku qabsan karto tiknoolajiyada markaa way isbedelaysaa maxaa jiray tiknoolajiyada waxa laga yeegay ilaa aqliga baantay tiknoolajiyada iminka bangigaaga mobile-kaaga aad ka isticmaalaysaa tooshka leerkaaga mobile-kaaga aad ka isticmaalaysaa raadiyihii mobile-kaaga aad ka dhageysanaysaa in kamaradii la sawir jiray mobile-kaaga aad ka sawiraysaa in dhiiggii aad iska cabir jiray dhakhtarku jirsay mobile-kaaga aad iska cabiraysaa in socodkii aad soconaysay mobile-kaaga buu kuugu jiraya inaad isku daawato kamaradii isku eegto mobile-kaaga buu kuugu jiraya inaad wax ku edit karayso computer-kaaga mobile-kaaga buu kuugu jiraya mobile-kaaga waxa la isku keenay 500 wax tiknoolajiyada taasi soconaysa tiknoolajiyada taasi soconaysa hadda satellite-ku ku hadho daada xaray wadan batay indhayna wadan batay marka qofkii wadan batay ka dhigantay dhish maalinta isku halayso wadan batay waa digital joogto digital-ka wax ka qaban karto
إن كبير بيسي واحد توجسي سمعين برنامج كذي ها همين كسيقال كابين الراديو قا واحد ربيت سال كانوا قرن همين كانوا يستد همين قرن سوشيال كارنا كداو وام حسابات يعني هايد مربينين أوين بتشوتشين سا برنامج ده الصومالي بكل عناية اللي بتك مليون الصومالي ده إيجيس كأفريقيا ده جنب باكو حنا مركزي توجسي مركز حيد عندت كنا دقيسي شنو هذا ماذا ilo watsala fiican in soo qaadan karnay watsala soo qaadan karnay wats watsala wanaagsan dadkiina dhageysan jiray waa weyn way dhamaadeen dadka dhageysan jiray marka dadku madama ay hawada ka baxday dhamaadeen dhalinyar ba soo dhalinyarta technology casriga ah ay ku jiraan tiktok iyo facebook ku jiraan ay ku jiraan marka dadku waa halkoodii ugu tagno haddii dhistiraado imiga gurigan laga daawanaya marka dhish phone ku jira oo xafiisan marka MMTV leeyahay satellite ku jira laakiin satellite ku xun ugu jira internet kooban oo dadkii yaraa inta soo hadhay ayaa si daawanaya si daawareys ha laakiin dadku wal guri laakiin bulshada ay boqolkiiba 90 waxay jirtaa social media ku jira haday dib u joogan yahay dameel walba joogan waa inaan dadka marka ilaashado oo warka saxda u keeno sawir nadiif ah u keeno inaan nadiif ah u keeno wax wanaagsan u keeno mas'uuliyad u keeno akhlaaq u keeno deganaan u keeno haysiis qurux badan u keeno maintain gareeyo waxa aan si deeniyo oo mas'uuliyadii qaato ee hadaan taa sameeyay waayo halkaan imanaya lafteeda idan daran la imanaya laygama baxna aad iyo aad dad maasan tahay Agaasime Ilig waa soo gabagabeynina su'aasha ugu dambeysa ee dhinacan saxaafadda inkastoo aad su'aali ugu kaarsan yihiin waxa weeye qofka maanta ku daawanaya ee saxaafadana banaanka ka jooga laga yaabo in uu hamigiisu yahay inuu saxaafadda galo heerka ugu wanaagsan uu ka gaaray ee Soomaaliga farriin noocay aad siin lahayd in uu dariiq noocay inuu soo maro walaan waxaan oran lahaa qofka saxafiga ee doonaya inuu warbaahinta galo number 1 waa inuu akhlaaq yeesho aqoon yeesho akhlaaq iyo aqoontu wax weeyaan labada shay ee ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamiga karaamadiisa iyo cisgiisa kor u qaadi karta marku labada ay yeesho qofku mas'uuliyad bu yeelanay ee labadaas waxay aasaas u yihiin mas'uuliyad aamin buu noqonayaa qofki akhlaaqna uu yeelanay aqoonna uu yeelanay qof mas'uuliyad bu qaadi kara marka nabi maxamed kaleey salaatu salaam wa qofka uu akhlaaqda badan buu haa bini'aadamka ilaahay abuuree ugu sharafta badan ba qofka ugu aaminsana waa qofka ugu cilmiga badan oo diidana waa saddexdaas shay marku qaatay dee adduunyada ilaahay waa ka rasuul buu ka dhigay inshaallah ek qofki marka mas'uuliyadaadu ilaan dhaqan iyo diin iyo nolol iyo aadaabiyad baynu leenahay waa inaanad ka tagin oo warka beenta aad iska ilaaliso oo aayada quraanka ku qabanaysa aad ogtay yaa ayuha alladina aamanu in faasiqakum binaba'in fatabayyanu an tusibu ala ma fa'altum nadimu suratul hujurat bay ku jirtaa yani ek warka kiisida hadduu idin imaado been sheegaya inaanay doofumaysan oo diradiraalaha iyo beenaalaha aanan noqonin ayad quraan ku qabanaysa ha isku dirin dadka beenaha sheegi waxa ka ilaalinaya waa intaas haddaad qof saxfiye doonaysa inuu noqoto akhlaaq aqoon iyo aaminaad mas'uuliyad waxa ka ilaalinaysa sharaftaada dambe qof sumcad leh oo sharaf leh waa noqon doontaa saxfi wanaagsan waa noqon doontaa saxfi waa aadaabiyad xeerkaaga inaad ilaashataan waayta marka saxfigaana waxaan kula talinayaa inuu dariiqaasi raaco inta hatta naftada ku kontrooli karto inaad ku kontroolsho een maxaa la yiraahdaa Soomaalidu waxay raadaan adigoo een maartay een beento haday socoto socoto way soo gaabato laakiin runtu way sii socoto aad iyo aad dalmaasan tahay Agaasime gabagabadii Maxamed Cabdi Ilig ama Maxamed Cabdi Sheekh markii la yiraahdo horta naanaystan Ilig waxay ka timid wallahi Ilig waxay ka timid dad badan bay weydiya kelmadda iliga halkay kaaga timid way marka qaar badan markay horta dadkan isku cusubnaay qaar ilkahayga eegan een foolashayde eegan qaar ba ilkahayga noose eegan qaar ba markan afka kala qaada xataa guusay garaadi way nin bay guursan iligi bal raadi iligi meel alaala qaar bay guura iliga maad gashato mad la ay su'aalo badan bay iska weydiya way laakin iliga waxan ka keenay een horta aniga la yiraahdo iliga awowa ma awugay ma ee waxaan ka keenay markii aan yaraa aan ilka dhacsaday labadan iligey hore ayuu mid iga raagay midna soo baxay marka ilka dhacsigii uu iga raagay ee ilig kaliya uu soo hadhay ee iligii kalena soo bixitaankiisii uu raagay ay dadkii dhalinyarada ugu dhacay ilig marka aan waxaan garaadaystay iyadoo ilig la yiraahdo ayaan aan u aqli yeeshay
لون قفكي وانا ده هذا الكسيد وتراد ها وحنو يا شيء وحويان أنا يقول وين لي مورني اللي جوه الكي مركي جرة أجين تقفك ويريها أمو اللي حشر أمو تدبتشر ومركب جرادي سنة سويا مركب أنا يقول اللي جوه اللي ليه هاي مبارك أيان أنا يقول لفت يدقون عك لكن هل كاسو كيمي لكن هو كيمي هل كاسو إنه أصلاً لا بد إلا جنوب مدرجة إنه مدرجة هو كيمي مركب مركب لا بد فاله هوري أيوم ميت كم يدي جرعي ساسا مركب يكون دعوة إن لا يدعوا إليك إليك يوم بسيط كقات مركب أنا يقول إليك لا يدعوا بنكراي برباري إسكول كي هوسي إسكول كي دعه قرآن كي شام عدي وحول بشر قدي ويندي مركب وإليك هو يدي عدي يرسل محمد وده ما أنتوا نهيس إليك وعدي ترى هذا ويسوي شيء سنية محمد هدي ما أنتوا محمد وده لا يو يقو عدي طاي مركب دتك مركب إليك نطبع كحش هذا وموضة إنا نمارك تي أي أنا إليك وحدي خلاص صوب بالعمي هل كا أنا يقول ير أي خلاص صوب بالعمي أنا ما عمان أقول بدن هذا السوق هذا كله وما قاعد أقول بدن يعني ليه مركب هل كاش كصوب بالعمي هذه صحافد ما قصنا تجرت ولا صحافد وحن صوق جلي مركب إنس صح الشقة أقول بالعمي لبدي يكوني لحدي إنس صحافد الصوق جلي لبدي يكوني لحدي بنا كام عدد بالعمي جورناليزم ماس كوميونيكيشن oo aan ka bilaabay jaamacadda Hargeysa marka Iskandariga ka soo baxay 2004 2005 ee ayaan bilaabay 2006 ee dhexdeedii baan bilownay waxay journalism-kii ugu horeeyay ee laga bilaabo jaamacadda Hargeysa ee waxay ahayd barnaamij hay'adda UNDP ay maareeyay soo maamushay ay ugu talagashay saxafiyinta lagu kabciyo marka barnaamij certificate oo shahaadooyin oo yar yar oo 6 bilooda oo sanada ayaa jaamacadda Hargeysa ka socon jiray oo UNDP do ahayd barnaamijkaasi marka waxa iska kaashan jiray UNDP ee qaramada midoobay bangiga adduunka ee midowga Yurub iyo waxa iska kaashanay jaamacadda African Future University oo ka dhisan intan ee geeska Afrika oo inta badan maareeytay ee qayb ka haydo caawinaysay jaamacadahaas iyo hay'adaha isku tagay ba barnaamijka bilaabay 2000 arday ayaa degree lagu bilaabay laakiin waxa soo socotay muddo markay 2004 2005 soo socotay ee dad ka saxafiyinta aba gali jiray markaan saxafi maanaheen iskuulkan dhiganayay ee ayaa gali jiray marka barnaamijku soo wanaagsanaaday ayaa la yidhaahday 2006 ayaa loo bedelay heer degree marka dadkii degree lagu bilaabay ee saxafiyinta ay barta ka bilaabay baan anigu ahaa jaamacadii markaa waxaan dhameystay 2006 2010 baan dhameystay oo 2009 waxaan qalin jabiyay bishii 9aad 2020 baan qalin jabinay marka saasaan jaamacadda ku dhameystay journalism mass communication marka jaamacadana waxa mas'uulka ah hay'adda macallinku do wuxuu joogo syllabuskan ku qaadanayay jaamacadda la dhahay Indiana University oo ku taala Mareykanka Pennsylvania ku taala macallinkaygu wuxuu ahaa Stanford Mukasa la oranay Zimbabwe isbuha saasaan marka programyada aan ku qaadanay halkaasna aan saxaafadda ka soo bilaabay marka aniga homekeeping baan la bilaabay saxaafadda homekeeping marka aan ku la bilaabay waqtigaas homekeeping ma ku bilaabay meel kale saxaafad kale aanu shaqeynin saxaafad kale uma soo shaqeyn marka aniga dhalinyaro waqtigaasi waqtigi ku jira 2006 2007 ayaan si fiican u shaqeynay Hargeysa cable baa la oran jiray marka Hargeysa cable 2006 2007 Hargeysa cable iyadoo la yiraahdo 2008 baa loo bixiyay homekeeping TV markaasna satellite ka soo galnay oo dishkan soo galnay marka oo waxa in maaragtay dishka marka soo galnayna aan sidii ku shaqeynay Taacom 5 waxa la oranay halkaasan ka bilownay kadibna 2010 waxa maamul jiray nin la yiraahdo Hoori oo maaragtay saxaafadda khabiir fiican ku ahaa Xasan Cumar Hoori la oranay 2010 marka aniguna telefishanka ka noqday director 2010 bishii juun 26-kii ayaa la yidhiibay maamulka guud ee telefishanka marka maadaama inta badan Afrika ka shaqeynay Yurub iyo Mareykan maana in gaarin marka Taycom ku kaliya ku jirnay 2011-kii dabayaaqadiisii ayuu galay satellite-ka hotwire-ka baal kale raa oo Yuruba marka halkaas ayadana xafiis laga furay kadib xafiiskii oo dhan sidii aan ku maamulnay marka halkaas base-kiiguna Hargeysa ahaa inta badan waan wada mari jiray Yurub Afrika meelo badan Middle East-ka maaragtay dhulka Soomaalida oo dhan waan wada tagay shaqo waan ka wada shaqeeyay sidaasan maaragtay shaqada ku soo bilaabay 2019-kii imika dhawaa 22-kii December ayaan shaqada ka tagay waxaan markaa ahaa 9 sano iyo 6 bilood meelahaas ayaan ahaa director ee Homecable TV markaa ahaa oo shaqada qabanaynay saxaafiyiin badan ka soo baxeen mas'uuliyad badan qaadanay shaqo badan la ilaaliyay maaragtay TV sumcad la noqday meel walba gaaray intaas oo dhan dee
inta maamulka iyo systemka shaqada ku jirnay ay ahayd inkastoo nagu mahadnaqayo fursada uu siiyay ee maamulahayga ama gudoomiyahayga telefishanka la farxaan haa jacale oo markaa waqtiga aan korinay fursad fiican siiyay oo ixtiraam iyo wanaag iyo maaragtay akhlaaq badan ku dhisantay anaguna aan ka faa'iideynay oo dadaal badan aan gelinay markaa halkaas aan u warbaahinta ka soo bilaabay 2009kii markaa shaqada ka tagay ee aan markaa course baan u tagay Canada course ki markaa soo dhameystay course kuna waxa uu warbaahinta iyo sida ay maaragtay dib loo siisiin lahaa TOT dib loo sii train gareyn lahaa iyaga iyo nabadgelyada iyo sida loo ilaalin lahaa ayuu ahaa markaas aan isagana maaragtay aan uga baxay jaamacaddan waxaan dhameystay journalism mass communication iyo international relations and diplomacy oo jaamacadda Hargeysa man ka wada qaatay courses kana meelahan kala duwan baan u tagay kadib baan 2009kii markaan shaqadii ka baxay ayaa 2020kii coronavirus iyo xumar ku dhacay ayaan TV ga aasaasay MMTV man media weeyaan MMTV halkaas ka keenay halkaas waa man media ayaan ka soo gaabiyay markaa halkaas aan isagana maaragtay ka bilaabay waxaan ugu talagalay inuu noqdo group man media training center man media maaragtay man media TV iyo inuu noqdo man media production company markaa intaas aan ugu talagalay saddexda shaqo markaa saddexdii shaqo laba ay ka shaqeeyeen man media waa oo man si good man media waa ayaa marka dadku inta badan way weydiyaan MM waxaad uga soo gaabisay marka fikirka laftiisa markii ugu dhalanay meega cabadan waan hayay dhaqanka Soomaalida meel walba qof saxfiyo inta soo shaqeynay baan ahaa marka magacyo badan oo sida telefishinada kala wada dheereeyaan oo wada dheereeyeen kaliya laakiin marka usubta tiknoolajiyadana la jaanqaadayo waqtiguna casriga yahay dhalinyarada koraysana ay yihiin maaragtay dad mobile ku koray waqtigan inay marka ay la qabsadaan ee way la qabsan karaan MMTV waa generation kan soconaya ayuu la jaanqaadayaa waqtiga casriga aan ugu talagalay si aan magacyo ugu fogaanin aanu culaysna ugu dareemin laakiin waan hayo magacyo badan oo kale oo aan bixin karay marka magacaas aan u bixiyay magacyo markaa waa kan imi ku shaqeeya culayskii markaa ee markaa imi waxaan ka shaqeeyaa meelaha la yiraahdo tiktiga waan ka shaqeynaa xafiis fiican baan ku leenay wararkayga barnaamijyada doorashada waan ka shaqeynaa jabuuti waan ka shaqeynaa Soomaaliland xarunta ugu weyn baa ku taala Puntland waan ka shaqeynaa oo magaalooyinkooda dhan waan ka shaqeynaa Gaalkacay oo Qardho Boosaaso Garoowe inta baan ka shaqeynaa oo tiim fiican baa jooga oo director gabadhi ka tahay Muqdisho imika shaqada ka bilownay inkastoo adeegii iyo nidaamkii iyo qalabkii xafiis fiican oo weyn aan doonayna inaan ka sameyno marka iyagana waan maartay processkii baan ku jirnaa laakiin waan ka soo warranaa waan ka shaqeynaa inaan maaragtay Nairobi waan igana imikooda joogna shaqada imika doonayna ka bilaabo London oo kale waxaa jooga qof correspondent oo warkii halka ka soo diraya Mareykan oo kale processkiisa imika aan ku jirnaa marka meelo badan oo shaqada maaragtay aan ka wadnaa jirta maadaama aan cusubnahayna digitalkii ayaan la jaanqaadayna digitalkaas aan doonayna la jaanqaadno warbaahintana aan ku soo kordhino in warbaahinta loo sameeyo qaab kii hore u shaqeynaysay qaab ka duwan lala imaado inay fudud tahay qaabka fududna aan maaragtay aan ku shaqeyn karno marka imi wax ka shaqeeyaa ilaa iyo koobiyo konton qofba xafiiska ka shaqeeya marka loo eego dadka guud ee shaqaalaha ka xafiiska Hargeysa waxa ka shaqeeya 29 qof xafiiska Hargeysa base-ka oo maaragtay uu shaqada ka wada inta kale meelaha kale ay joogaan marka waa shaqo koraysa oo u baahan mas'uuliyad oo u baahan adkaysi oo u baahan dhaqaale imika ka helin laakiin maaragtay adkaysi aad u yeelato TV-gana fikr ahaan nuuro marka dhinac laga eego istaraatiijiyadiisa aasaaskiisa mas'uuliyadiisa hantidiisa wixii soo dhan anigu buu gaari yahay sababtoo aniga gaari igu noqday wax weyn warbaahintu ganacsi ma geli karto waynu qof wixii faahfaahsan oo saxufiya oo mas'uuliyadeedii leh uu qaadi karo oo waxaad ka ganacsanaysi waxaanad ka gacsanay aad eegi karto laakiin warbaahintu markay corporation noqotay maaragtay dad wada lahaadaan culays badan bay qofka saaraysaa warka imika xaqa qofku u leeyahay loo sii daayaa ayuu qofku dhaqaale u arki karaa marka waa inaad waxaas u dhan meesha aad ka tirtirto lahaanshiyaha Soomaaliduna ma wada fiicna haddana dad isticmaalo aamilno oo maaragtay shaqadii isku deynayaanay ahayn marka waxaan ugu talagalay inaan maaragtay anigu aan noqdo qofka hagaya mas'uuliyadda qaadaya maaragtay ilaalinaya aniga maaragtay qofka ugu dambeeya go'aan ka gaariyo uu noqdo dadkana si fiican xirfadooda loo baro mas'uuliyadina wada qaadno si commercial uu noqdona marka TV-gii wararkiisii barnaamijyadiisii noloshiisii uu sii deynayo inuu meel kale u dhaqaale keeni karo markaa weelo marka production-ka dadku soo saaraysi waa inuu dhaqaalihii kobo oo dadkiisu xufiyinta dhaqaale uga abuurto waa inaad maaragtay uga abuurto training center-ki oo hay'adii caalamiga ah iyo adduunyada iyo meel walba aad u dhex mari karto oo program-yo samayso si dhaqaalihii markaa uu kobo ha oo aan qofkiisu xufi
jira baahi u qabin lacag hoos aan u qaadan investigation kii u sameyn karo mas'uuliyadii u gudan karo waana social kii ku baahiso content adigu aad leedahay content qurux badan oo yaani waxan content kii wuxuu noqonayaa inaad wax tayo leh oo wanaagsan oo adigu aad abuurtay industry aad u aad sameysay oo productions kii aad marka galiso si dhaqaale uga soo bixi karo social kii marka hargeys oo kale inaan areaadeeda dusho sare kale halka deegaan ahaan annay dadka maragtay deegaanka halka beera ku leen xaafadan family ahaan hooyo aabo marka aan halka ka sameeyay media industry marka hadii la doonay film Soomaaliyeen la soo saaro meeshii lagu sameeyay mashaallah oo aad dhaqankii Soomaaliga dadun sanad boolashii aad film ka sameeyso in goobti lagu sameeyo hadii la doonay in maanta adigu aad doonaysaa inaad wax baadhin halka ku sameeyso dad doonaysaa inaad wixii hore Soomaalidi hore meeshii lagu wankabay aad dhigto ka mid ah iyagoo ku sawiran meeshii aad tagto aad meeshii ka soo duubato dad doonay fanaamkii inuu jilo filmkii inuu meeshii ku dhex jiro oo combine weyna oo maaragtay hit karo oo in badan square noqonaysaa marka oo dhirtiile oo maaragtay wax walba leh oo biihiile oo eelkiile oo geeliile oo loodiile oo buulkiile oo raashinkiile oo nooc walba leh oo shuuradiile oo dhaqankii Soomaaliga oo dhan oo qof meesha doonay film ku soo saaraha marka halkan u socdaa waa halkaas marka Soomaaliga ay noqoto marka meel wax lagu soo saaro marka deewala gaari doona laakiin waa hamigeyga gabadhii su'aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinay waxa weeye Agaasime sida aan la socono muddo 2 sano ku siman ama kaba yar baa laga yaabaa inaad jirtaan oo MMTV maanta ay jirto hadana waxa la yiraahdaa saxaafadda hal mar bay ka murbaxeen oo hadda doorashadii tusaale markaan soo qaato golayaasha baarlamaanka Soomaaliland ee golaha deegaanka iyo golaha maareynta wakiilada isku sidkanayd waxa la haydeen saxaafadda ugu horeysa ee ka fargareenaysa arrimaha doorashooyinka sirtu maxay tahay Mohamed Cabdi Ilig oo la yaqaan oo maareeyay nin la yaqaan saxaafadda in badan ku soo jiray wajigiisa gadmaya ma qorsho kale oo aad u sameysay oo aad u dejisay oo aad heerka durba ku gaadheen ba jira maxay tahay sirta ku jirtay in idinkoo 2 sano ka yar jira aad hadana heerkaasi durba aad ku gaadhaan horta noor walaalwaad mahadsantahay aad baad mahadsantahay in horta saxaafadda walaalwaad juugti wa halgan qofka saxafiga markuu waayo waxaad ku jirtaa waa xog inaad hesho inaad mas'uuliyad qaado qof bini'aadamana lagu daba dhigo shaqadaasi adkaysigaad u leedahay ba qaybka in nimcooyinka Ilaahay bixiyo way fara badan yihiin in oo de qofka bini'aadamka inuu Ilaahay ku asturo shaqadu hayo waxay ku xidhantahay iimaankaaga iyo noloshaada ku xidhantahay sad intaad Ilaahay ku xidhantahay mashaallah iimaankaaga iyo intaad Ilaahay ku xidhantahay boo baahanta oo maaragtay marka xaqiiq laga eego in waa nimco Ilaahay uu qofka bini'aadamkaasi iyo inuu shaqadiisa ku asturmo oo aan waxaan u qabaa inay tahay horta xagga asturada xagga Rabbi ay tahay iyo niyad wanaag inaad niyadaad fiicnaato waayo niyad wanaag wuxuu ka yahay guusha nolosha qayb ka ah oo maaragtay samirka in Allah maca sabireen oo Ilaahay maaragtay samirka uu xoojiyay oo dadka samrana uu la jiraa marka waxaan islaahaa anoo la saddexdaas shay kaashanaya oo shaqada aasaasnay in aad kaysi la nimid tiim fiican helay dhalinyaro wanaagsan helay la nimid joogteyn commitment la nimid soo jeed badan baa nagu dhacay culays badan baa nagu dhacay ha nagu dhaco laakiin waajibkayga ahayd marka inaan sirti aan ka faa'iideysanayna inaan noqotay in baahidii bulshadu wixii ay tabayeen in loogu shaqeeyo ama waxaan aaminsanahay inay taa tahay dareenkii dadka ee baahida ee social media ayaan inaan fursad 140 aan ka faa'iideyno taas marka ay noqotay inay meeshii ay muuqaalkii uu dadkii uu ka soo dhaxbaxo warkii inaad degdegsiimo samayso inaad maaragtay hubsiimo samayso in warkii qurux badnaado inaad qalab fiican wax ku duubato inaad uga shaqeyso hab fiican oo wanaagsan inaad si kooban u soo gudbin karto inaad waxyaabihii hore warbaahintu qaabkay u shaqeynaysay inaad wax ka duwan la timaado marka aanu habka digitalka oo maaragtay aan la nimide walbana waxa wax ka baya farsamadii iyo dhalinyaradii wax ka baysa marka dadka mas'uuliyiinta oo dad mas'uuliyiin aan ilaahay cabshkuur day maxamed oo ninka director-ka xafiiska ka oo ninka ugu maaragtay senior san xafiiska marka laga tago anigu indada shaqeynay iyo dhalinyaradii kale oo ayaa aad u hagay oo mas'uuliyad badan qaaday oo xirfadoodina ay wanaagsanayd marka horena qaabkaad u shaqeynayso waxa ka qayb kula tagay hoggaagu kula barya taga waana weelkeedii samaysay marka xagga weelkana Ilaahay baa nagu asturay marka aan waxaan qabaa inay tii walaal nuuro
حق ربينا يتحي وإلهي النجوى أسطوري نيدي ذنوا جينا عندنا كذل مين بتكو أفلقادين بتكو ببن بتمارك تقص ميسن بتكو عاين لكن يدونا جيش خفي عن الله نبي الله مركا حرفدي أنت على نبي من إلهي النجوى إلهي النجوى أسطوري هاي هذه هذه بما تسي هاي دعوة ديال أنت أصلا كسر جب جبيني يا وريسي كندر أن الله هين أقاسمها جود ورباهن تا MMTV مدن محمد عبد الشيخ والله يغنو محمد إلك أنت أصلا كسر جب جبيني أدب نقول ما هذا علنا يا إنه وقت جيس قيمها بدن وقيم نجس يسيد وكله كمرة من هذا يمارك تي تيم ككله أن رأس عضو وكم ذي هاي وريه خضر يذنا أدب وما هذا علنا يا تاني كلنا نبي سداسيو نبتقي